waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan subax wanaagsan maalin wanaagsan habeen wanaagsan waqti walba inay tahayba wanaagsan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey maxaa ku soo kordhay arrimihii la xidhiidhay badda soomaaliya iyo xadgudubkii dalka etoobiya ay ku soo xadgudubtay dhulka soomaaliyeed iyo badda soomaaliyeed sida wada ogsoonaynba maalmihii ugu dambeeyey shir ayaa iigad uga socday waddanka uganda oo looga arrinsanahayay xiisadda ku soo cusboonaatay geeska afrika xadgudubyada dalka etoobiya ay waddo iyo sidoo kaleto xiisaddan hadda u dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya sidii laga yeeli lahaa ayaa looga arrinsanaya haddaba shirkaasi maxaa ka soo baxay dharbaaxo aad iyo aad u kulul oo etoobiya ku dhacday dhabarjabna weyn ku ah dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyna warbaahintoodu ay siyaabo kala duwan u tabinaysay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu eebba idmo qodobkeenna labaad madaxweyne maamul goboleedyada kala ah madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa iyagana kulamo xooggan ka wada magaalada nairobi ee caasimadda dalka kenya kulamadaasi waxay la yeesheen waddamo etoobiya ku taageersan damaca guracan xadgudubkaas ay dhulka soomaaliyeed iyo badda soomaaliyeed ay ku raadinaysay doonaysa inay ku qaadato waxay sidoo kaleto kulamo la yeesheen madax etoobiya ka socota ayay kulamo la yeesheen haddaba kulamadan ay wadaan madaxweyne cabdicasiis lafta gareen iyo madaxweyne axmed maxamed islaam ee ay la yeelanayaan madaxda etoobiyaanka iyo madaxda taageersan etoobiya ee xadgudubka soomaaliya ay ku soo xadgudubtay ku taageersan dowladda federaalku maxay ka ogtahay miyay la ogtahay kulamadaasi muxuu yahay ajendaha iyo sidoo kaleto qorshaha ay labadan madaxweyne ka leeyihiin waddanka xadgudubka sameeyey ee kulamada ay la qaadanayaan ee madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu diiday in uuba la kulmo oo wadahadal uu la furo ra-iisul wasaare abiy axmed oo tira kallabo codsi u soo diray xasan sheekh maxamuud oo casuumaad u soo diray oo ka codsaday inay wadahadal xaaladooda ay ku dhammaystaan muxuu yahay qorshahan ololahan ay wadaan madaxweyneyaashan qodobkeenna labaad ayaa si fiican ugu ifinaynaa hadduu eebba idmo qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa khilaafka etoobiya dhexdeeda ka taagan ee ka dhashay xadgudubkan iyo damacan guracan ee etoobiya uu ku dhawaaqay ee uu sheegay inuu badda soomaaliyeed ku qaadanayo qowmiyado iyo sidoo kaleto maamul goboleedyo etoobiya ka tirsan oo diiday kana hor imaaday in qorshahaasi uusan macquul ahayn una etoobiya u horseedahayo burbur kale iyo dhibaato kale oo la mid ah kuwii sanadihii ugu dambeeyey etoobiya ay kusoo jirtay iyadana maamuladaasi waan dul istaagayna magacyadooda iyo sidoo kaleeto hadafyada ay wataan iyo qorshaha ay kaga hor imaadeen abiy axmed waxaan sidoo kale iyadana soo qaadan doonaa maraykanka oo olole xooggan wada isla markaana kulamo ka wada magaalada muqdisho ergeyga gaarka ee afrika u qaabilsan dowladda maraykanka oo wada qorshayaal ka dhan ah oo looga hor imaanahayo damaca guracana etoobiya iyo sidii soomaaliya loo garab istaagi lahaa loona xoojin lahaa ciidamadeeda badda iyo kuweeda dhulka hub casriyana loo siin lahaa iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu eebba idmo muuqaalka like saara sheergareeya fogeeya meel dheerka tuura idinkana insha allahu tacaala meel dheerka tuura muuqaalka fogeeya aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey sidaa wada ogsoonaynba shir ayaa ka socday waddanka uganda oo ururka igad ay lahaayeen oo looga arrinsanahayay xiisadda soomaaliya iyo etoobiya iyo xadgudubka etoobiya ay kusoo xadgudubtay xuduudda dhuleed badeed iyo madax banaanida soomaaliya etoobiya ay kusoo xadgudubtay waxa weeye kusoo xadgudubtay ee aan indhaha xataa aysan ka qarsanin ee mid ka mida madax maamul goboleed ay heshiis beenaad kula saxiixatay badda soomaaliya inay qaadato shirkaasi waa soo gabagaboobay shalay ayaana warmurtiyeedkiisii la akhriyey waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ahaa ururku wuxuu si xooggan uga walaacsan yahay xiisadda soomaaliya iyo etoobiya ururku wuxuu caddaynayaa inuusan marna aqbalaynin ku xadgudubka madax bannaanida dhuleed badeed iyo ee soomaaliya wuxuu mar weliba ilaalinayaa shuruucda ururkaasi u dejisan madax bannaanida dhuleed ee waddamada ku bahoobay ururkani marna ma aqbalayno xadgudubka ay etoobiya kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed badeed ee soomaaliya bay dhaheen si bannaanka ayay ka istaageen bannaanka ayay ka istaageen waxay qeexeen caddeeyeen inaysan marna aqbalaynin oo marna aysan ogolaanaynin qorshaha etoobiya ee ay kula saxiixatay heshiisbeenaadka ay kula gashay mid ka mida
مدحدا مامل قبلية دولة فدرالك صوماليا مدحدا مامل قبلية مدحدا مامل قبلية مد كاملية شيسكا لكا شيتوبيا مرنا ما أقبلينو وركو دير القبلية كإيقاد وعادية هاي نربح آد إياد أكرول أو نباتكو كيني دون إيتوبيا أو إيسان كسو كمان دون المدد نير أيانا مهالكاسي كسو قادي أو وحاوية أور القبلية كإيقاد يكون أفتين وعند البحاء اللي أي وحوي يأت يأت أي ولقي رسالة نورية طبعا كيسا أي وجود بيجي والباهين تود أفكا أي فرصة أوركو كانوا نقضي أوركو سيدنا ويجي قضي أوركو برضو سياسيين تهاد ليا أنا لا يسيسكا كوا غياشا أي توبيانكا أت أي أقل جل قلوب طالا ورمرتيات كيشارة كسو بحي أورك إيجاد أورك إيجاد دي وح عد لا يسكما إن تري كرو وح عد أتاجن لا يسكما إن تري كرو وسيدي لوغا باهرا اي لوغا لغا فيلهاي اي ام باي اوهاد لين هالكاسي تو بي هورتا دنكلاسا اد يا اد او كرول ايا كسو غادة اي ارور كنا واركي سواء عد دي اي دولة دا فادر هالكا وا ارور وحاوي وطا مدا كوب بهوبي وي ارور كا ايغت كوب بهوبي او دارو اسكوغو اما دي مدح ويرياش ودو اسكوغو اما دي وي وادر كي سيدي كبا وكوا غلاش اي دا ودا تاغن مدح ويرياش انا وجيودو دو كلي واد غران ايسان سيدا عن فيلهايو نمان تود وحي اسكور راعين إتوبيا بسا كم مغرايد إيا السودان با كم مغرايد وحي اسكور راعين إنان مرنا لأقبلينين حد قدب كإتوبيا يكسو حد قدب تاكلو لك الصوماليا مرتدو هذا المهمة دي سوائن تا صوماليا يسكر بستاقين ويا معنى هادو لنا عكاليتو مدح ويني ياشا معامل قبل يديا ذكرا أه كونفور قلبيت إيو جبلان واللفتا قرين إيا مذوبي وحي إلا إيا الشري كولا مكة ودان مقالة نيروبي إي عاصمة دالكا كيا هل كاسي لبادو دوا كسو غيهين وحي لكل من مدح ودى مكة لكسو عطا او أولو لينيسا داما عاسكور عان إيتوبية بدا أي كو قادة نيسو وحاكم إذا إسويدن وحاكم إذا هولن وحاكم إذا فلن ودى ما يورب أه مدح كسو عطا هل كا كولا مكة لقاتين سفيراني وحو يكين يأجوغي ودى ما داسي هل كا كولا مكة لقاتين waxay sidoo kale kulamo kula qaateen madax Itoobiya ka socotay kulamo la yeesheen waxay inta ay ka wada hadlayaan wax dawladda federaalku ay ogtahay ma aha waa wax Itoobiyuun ay wadato oo ay doonayso inay lafta gareen iyo madoobe ay ka horkeento Xasan Sheekh Maxamuud oo ay taageeraan dama casbada Soomaaliya lagu qaadanay bal adigu dama xumada eeg bal Ilaahay baa inuu gudhaariyo Itoobiya meeshii wax ka doonaysa eeg maalmo ka horna waa kan inay sheegeen inay idi madaxweyne yaal saddex madaxweyne ee goboleed oo Soomaaliya iyo waxa weeye qadka taleefanka kula soo xiriiray Itoobiya daniba marka kulankan ka maqan kulanka Nairobi daniba ka maqan waa Axmed Madobe iyo lafta gareen waxa hadda kulamada la la qaadanayo maalmo koorna waa kan in soo tabiye in gudoomiyashi gobolka gado qaar kamida loo yeero Addisaba lagu casuumay oo halka looga yeero diyaarad military intii loo soo diray dollar laga qaaday iyadana waa kan in sheega muqaaladeena hore ay kula wadaagay marka Itoobiya markay siyaasadda arimaha dibadda ku soo fashilantay wadamadii inta badan dunida dhan cambaareeyeen falka ka laada la yiri marsiin weeyday dhaqaajin weeyday waxay wada qorshayaal kale to halis badan oo doonayso inay madaxda maamul goboleedyada ay xiriir la sameeyso lacag malaayiin siiso taageero ay dhahan oo systemkan ugu taageera oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaada oo fashiliya inay dhahan ayay rabtaa qorshahaasayna wada أحمد مدوبية لفتا قرين قوان صحة ما يساسو سارين لكن أمد الصوماليات وحي سوين أغحون تهي إنا إيبا كولن بالله يشامة كولن با إلا ليشو تاسي آد إيا آد لو غحو يو وحلا غحو مالا إيضو لغا يابو إنا إيبا دحدا مسولين تهي ووين أضياشي وي أرقا أي لغا في الهي إنا إيسان مرنع أقبلينين أو إيتوبيا إيسان تاقيرينين حاطنا إنا إيبا لفرستان أي أمد الصوماليات أوريا تمكي ساقي وقدم بي أي هذا ليسي oo ay si weyn ugu xumaatay si weyn aad iyo aad weyn looga xumaaday taasina waa taas wixii ka soo baxo ee kulamadaas ay wadaan ee Nairobi ay ka wadaan lafta gareen iyo madoobe muqaaladeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa haddii ay baaydimo dhinaca kale Itoobiya khilaaf baa ka dhex taagan iyada naftirkeeda maamul goboleedyada Itoobiya ee waxa weeye dowlad deegaanada Itoobiya loo yaqaano qaar kamida waxaa la yidhi waxaan aad wadan abiyeyow waa dabina doonayso inaad Itoobiya ku sii kala geyso waa dabina doonayso inaad Itoobiya go'doon ku sii geliso waa dabina doonayso Itoobiya inaad dhulka sii gelise waa ma aha mid Itoobiya uga soo reynaysa ma aha Soomaalina waa la isyaqaana jigjiga bari ka hor imaanaysa hadalladoodii cajar ha fiirinin shacabku way gadoodi dooraan
dagaalka lagu beeri doona wuu adkaan doona kada kada baa layidhi tigre ayaa ka mid ah gobollada tigre gobolka tigre ayaa ka mid ah gobollada sidaas yidhi jabhadaha sida oolaba iyagana ka hor imaado iyagana sidaas yidhi gambeella iyagana xisbiga ugu adag ayaa ka hor imaado yidhi waxa wax la aqbali karo ma ahay iyagana leh oo le dagaal ha ku furin waddanka wadamadii adduunka dhan iyo kuwa dariska nala hayo dhan baa inaga hor imaaday ka joogso ka laabo isagana wuxuu wadaa saddex qorshe oo halis badan buu wadaa mid waa midaas kulamada uu la yeelanayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxa weeye xuduudda la Ethiopia oo uu kulamo la qaadanayo waa midda saddexaad ee wuxuu diyaarin rabaa ciidamada new booliska ee dowladda deegaanka soomaalida oo uu doonayo inuu ka horgeeyo waxa weeye soomaalida kaleeto ee dagaalka la geli doontee shacabka gobolka awdal iyo salad ethiopiaka wuxuu rabaa inay gadaal taagnaadaan new boolis uu geliyo meeshuu rabaa waa qorshaha saddexaadeen u suuragelaynine waa shacabkiisa uu doonahayo inuu jaheeyo xagga u jaheeyo oo halka ay u dareeraan si isagana nafis siyaasadeed uu helo culayska siyaasadeed ee dhowrkiisana ugu dambeeya haystay uga dego shacabkiisa wuxuu rabaa inuu dhinacaas u jaheeyo oo halka u jaheeyo uu yidhahdo badda aada badda oromay xagga u dareero badda aado difaacdo badda waa layna siiya qaata idinka awal badahaan jiro laynaga qaatae orda oo badda qaata inuu yidhaahdo ayuu wadaa saddexdaasi qorshe ayuu abeye wataa mid uga suurageli doonana ma jiro shacabka oromana way ogsoon tahay soomaali hadday u dareerto inuun gam laga dhigaayo iyadoo orogaho wata waxa weeye wata hubkii ugu casrisanaa wata soomaaliduna aysan hub wadanin ayaa gabdhaha foodleyda intay u tagaan bay dhahayaan wallahi waa inaka qabanaynaa turiyaan ku gelinaa qoriga keena qoriga laga qaadanay waa la siyaqaanaa meeshan ethiopia waa istaqaanaa tigreena si fiican bay u yaqaanaa soomaalidu waxay ahaayeen qolada keliya ee soomaaliya martigeliyada laga siiyey ee xafiisyada looga furay xilligii mangistaha ayladda xaylamari ay la dagaalamahayeen qolada keliya lasoo dhaweeyey ooyo marka soomaalida aad bay u yaqaanaan 27-kii sane ugu dambeeyeyna soomaalida ku dhex milmeen oo dadkii siyaasadda soomaaliya goynahayey ee ay ka go'aysay ee wadamadii shisheeye aadka u dhexgalay soomaaliya ayay ka mid ahaayeen marka way yaqaanaan soomaalida waxaa mideeyey garanayaan nin tigree ah oo mas-uulaha horey wuxuu u yidhi soomaalida labadaha ka soo gelin dhulka iyo diinta labadaha ka taabanin buu yidhi labadaa ha ka taabanin labadaa haddaad ka taabato waad isku baaba'aysaan everybody isku baxaysaan waxaa soo raaco kale oo u dhahaa soomaalida gabadh naag ha ka taabanin naag soomaali ha ka taabanin oo gabadh soomaaliyeed ha taabanin haddaad taabato iyadana boqolaal baa ku dhibanaysa marka tigreegu aad bay u yaqaanaan olole xoogan bayna ugu jiraan in arrintaasi la fashiliyo oo damacaasi gurcan ee abiy axmed la fashiliyo oo wax walba lagaga hor imaan karo oo lagaga baaqsan karo dagaal ethiopia iyo soomaaliya dhexmara la sameeyo geed dheer iyo geed gaaban bay tigreegu u fuulahayaan taana waa middaa dhinaca jarna in la adeegsadaa la rabaayo ciidamada new booliska diyaari la yidhi iyadana waxaa leenahay cagjarow ka laabo cagjarow ka laabo ayaan leenahay isagana oo taasi cagjar baan iyadana fariintaasi u diraynaa dhinaca kale maraykanka olole xoogan ayuu wadaa olole xoogan ayuu maraykanku wadaa ergega gaarka ee maraykanka u qaabilsan geeska africa oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada muqdisho kulamo xoogan buu wadaa uu la yeelanayo safiirada laamaha amniga saraakiisha ciidamada atmis mas-uuliyiinta dowladda federaalka cid walbo ay qusayso beesha caalamka iyo xalalihii xeradii dhoweyneed ku jirtay ayuu kulamo la yeelanayaa isagana olole xoogan bayna wadaan oo maraykanka u wadaa oo lagaga hortegaya dabcaad gurcan ee ethiopia sidii lagu fashilin lahaa xadgudubka ethiopia sidii isku dhinac looga soo jeedsan lahaa sidii loogu dadaali lahaa xasiloonida geeska africa sidii loo ilaalin lahaa badda soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed waxa weeye dowladaha dariska ay hogureynayaan ayuu iyadana wadaa kulamadii shalayto kuwa midha dhal ayay ahaayeen go-aano culus ayaana ka soo baxay maraykanku wuxuu sheegay in diyaar uu u yahay ilaalinta badda soomaaliyeed una garab taagan yahay dowladda federaalk ee soomaaliya hil iyo hooba ayaan la garab taaganahay bay dheen hub casriya ayaa la sinayaa ciidamadooda waa in la tayeeyo la dhiso kuwa badda kuwa dhulka waa in la dhiso buu yidhi maraykanku iyadana waa caddahay warkoodu wadamada waxaaise soo taraya sida xooggan uga falceliyay arrintaasi ee la dareenka shacabka soomaaliyeed ayaa ise soo taraya insha allahu tacaala wixii ka soo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.